dirtii dal iyo dibad kii hargeysa joogi kii boorama joogi kii burca joogi kii jabuuti joogi kii muqdisho joogi kii washington joogi kii mudug iyo galgaduud joogi madaxii iyo gacmihii saartan xildhibaanadoodu waa isku yimideen waxaa la yidhi nimankii hargeysa kusoo noqnoqonay oo ismaaciil cumar geelo kusoo noqnoqonay oo iiriraanay dhahay haddayba biyomaalkii marko ciidamadii xoogga dalka intay soo sooceen oo hal qabiila xero aan la geli karin oo jaalasiyaad ku soo xareeyanay dileen war meeshu waa xero baahal oo la yidhi warbaahintoy qariya oo qaraxu intuuna dhicin ka hor idaacadda lagu wargeliyey qaraxa dhici doono iyo biyomaalka la laayi doono ma tibi kartaan sababtoo ah waxaa la yidhi haddii qaraxu dhaco qof walba qaraxa dhacay waa sheega laakiin waa ina ka hor loo sii sheego oo la yidhaahdo waxa dhici doona kama hadli karta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada maalin wanaagsan. Jeneraalka reer Iiraan weeye karoon sheega arrimaha Soomaaliya sharaxa wadan ka maqnaa. Welcome back. Fiiduga hadduu kusoo gaaray sheerti iyo laagta waa laba qodob. Beledweyne soo dhaweyntii ugaaska, ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, ugaas Khaliif iyo laayntii askartii xukuliyadda jaalasiyaad iyo 48 saac kadib falcelintii dir ka timid biyomaal markii layskala tagay soo dhawaawiya wax ku dhaafin adiga ninkan ugu weyma runtii iyo jeexjeexid waxaan ku hormari doonaa halkaa iyo laayntii mataqaanay askartii faraha badneed ee ciidamada xoogga dalka laakiin ayad hal beeloo la soocay laba maalin kadib falcelintii dowladda marka la fiirshay qabiilkii ciidanka lahaa warkii gaaray sida loola dhaqmay la fiirshay waxaa soo baxday waxaan dowladda iyo qawaarijta iyo warbaahinta filin laga soo shaqeeyay inuu ahaa horeyna waan u sheegnay oo dadka ayna madaxa bannaan tuunka waa qabnay laakiin markaan xildhibaan maareeya dhegaystay oo shirkii daru iskugu timid aan soo dhegaystay ishii bogtoy ku bikaacsan nin walbo runta ogaawyaan lagu sheekaynin qaraxaa dhacay oo ninaa dhintay aan lagu dhihin eesay wax u dhaceen sheekadii biyomaal waa ka tagtay dir guud waa iswareysteen waxay dhaheen irir somaalana looga sheekeeyey waquuyi iyo koofuran wax u qaybsanaynaa nala dhahay xasan sheekay waftigiisa nagu soo noqnoqo jiray iyo odayaal u soo diray iyo hooley laakiin biyomaalkii marko deganayba haddii lasoo sooco jaalasiyaad lagu laayay ilmadareyaal oo filinka aad u imaanayseen hargeyso ood u imaanayseen jabuuti ood nooga sheekaynaysaan maxay taa kuwii idila deganaay oo dowladaha direed ka madaxa bannaanay oo adinka wax idala lahay haddii intad aad soo socdeen aad xero ku xarayseen ood idaacadda usii sheegteen inaan la tibin maxay tahay sababta aan waquuyi iyo koofur wax ugu qaybsan karno oo loo midoobi karo soomaaliya laysugu diri karaa soo intii annaga naga dhalato waxay idala laheyd maahan waxaa inta soo socdeen weliba iyaga xoogga dalka oo ciidan oo dowladda oo qarana intaad ka soo socdeen xero ku xarayseen jaakadda iyo ninkii isqarxile u diyaariseen idaacaddani aad tiraahdeen lama sheegi karo maareya wuu hadlay waa xildhibaan wasiir hore wuxuu yidhi warbaahinta qaraxa kadib ha hadlanaa lama dhihi karo yidhi sababtoo ah nin walbo jaantaar rogan way bug markay wax yidhaan qof walbo soo tibina laakiin wuxuu yidhi arrintan ka hore wax ka shuureeyo yidhi mahadka waanle iyo mahadkaratay iyo xasan sheekh iyo warbaahinta guud marka laga reebo shabeelle iyo somali cable dadka baraha bulshada isticmaala badankoodane waa lagu wargeliyey inaan la sheegin waxa dhici doono dad baan u soconnaa webiga shabeellada hoosaan rabnaa beeraha barwaaqadahaan u soconnaa waan laynaynaa intay qori qaadi kartaan laynaynaa ha sheeginaa maareya dhaha qarixii markuu dhaco yiri marka hal idaacadoo hadashaan waayn mas-uul dowladoo hadlaan waayn tacsiyan waayn waa noo dheer uu yiri inaan isbitaalka inta lagu tegay dhaawicii lagu dhammaystiray dirtii marka waxay taageen sheekada biyomaal hadda waa ka tagtay waa dir guuday tagtay dir guud marka waxay dhaheen wax la qaada kara maaha meesha wax ka dhacaan lama geli karo haddii lacala la galane inay soomaali wada dhimatay aheyd haddii hal reer dhintayna isbitaalka in laysku dhammaystira mahayn hadday lacala dhacdayna warbaahintu inay ka aamusto horta loo sii sheega mahayn waxay taagiyeen marka waxaan rabnaa ina looga jawaabo warbaahinta sida loogu sii sheega inayna ka hadlin marka wuxuu dhacaa intaa markii maraysay waxay yidhaheen ninkii sameeyey soo baar ma yeelayno waxaan yeelaynaa ay dhaheen waa hargeysa waxaa hadlaa marka waa layskala tagaba waxay yidhaheen waxaan rabnaa ina soomaali weyn soo baarto oo naal dhihin dowladdii ka dambaysaa baarayso ama kii qarxiyaa soo baaraayo magaalada joogo
arintaas markay dad badan oo jeefay hurdadii ka kacisa dad badan oo isku hurday oo markay qawaaris wax dilo qawaaris madax banaan inuu dilay moodi jiray horto waxa waayeen dad badan baa dhintaan dad badan ha dhaawacmaan laakiin Soomaali jeefkii ka toosisay tan Soomaali waxay tustaa waxa meesha yaalo Soomaali waxay tustaa waxa la iska sheekeyo Soomaali waxay tustaa qaabka la isku dilo oo meel kale madaxa lagu saaro way iska cadahaba waasac way tan soo soo ciidan dawladeed oo gobollo xuray hal meel ku xareed dil hasheegin qari yaan laga hadlin isbitaalkan ku dhameystir arintaas markuu aanu maleeynaa qof moogan hadduu uga sheekeynaa ma jiro say u dhaceen aad ogeed falcelinta ka timid aad ogeed sheekadu si biyamaal ugu gudubtay aragteen nin walba madaxaada meelax ku duubo marka yaa lagu dhayn maamulkaadu soo dumiye dawladda isla noqonayna wixii marka 40 sano ka hor ay arkeen Soomaaliland hadda waxa arkoo haya marka kuwi ay isla dir isla hayeen oo recovery muqdisho shabeelada hoos waxa la lahaa amaanta arkay musabiix marka maanta ma ka yeelay isku darsan ma ka yeelay walaalkay dishad xir ku xareeyso qariisay oo ma ina qariisaas ugu nimaada marka ninku hurday oo soo kac qodobkaas waa ka baxaya ishiina idin macalina macnaha uma baahnidin inaad idin ka sheekeyso Soomaaliya tiin dalka dadka leedeen dadka dhintay dadkiin iyo Soomaali isku tiin dagaanka wax ka dhacay waa dagaankiin Soomaaliyeed say u dhaceen oo dhan intaan ku ogaad ku ogta taas marka taas ugu gudbo halka ay baladweyne ee jamhuuriyadda Iran state waa atari heshay soo dhawayntii ugaaska aanu shaqo wax ka maqnaa safar aan jiray labada safar isku soo aaday safarkii generaalka iyo safarkii ugaaska iyo waftigiisa iyo soo dhawayntii aanu waa maqnaa laakiin rag badan oo farafuduuda joogayo wax idin kuma dhaafin wixii generaalka idin ku dhaafay waxaad ka aragtay generaalka dhigiisa looma kala harin mucaarad iyo muhaafad waa midaysay riiran isteed hal fariin aan faraa waxa dhacay waad aragtay inuu diriskiina shabeelada hoose lagu sameeyay hiiran isteed adoo ah isbaaro iyo qurun iyo qarax yaan lagaaga sheekeyn qof kastoo hiiraan kasoo jeedo ku abtirsado waxaan rabaa inuu ogaado 4 milyan horto horey waxa ugu horeey dhaawac caadi shabaab ceel buur ku soo dilay ina fil Soomaaliya liiri ninka maashan jeefaa war hiiraan lugu ka jabay macaar kale dil fil Soomaaliya liidan ku dhameystir intaas waxa sii dheereed in liidan yiri 4 milyan aad 10 kun dollar liidan ka sii 10 kun dollar 4 milyan maashan marka isbaaro iyo tuuganimo iyo qurun iyo buraadnimo iyo qaacinimo iyo sirqool iyo isku qarin waxay ka ma jirto ninkii hiiraan ku abtirsado meeshaas wax ka jira ma jirto walaalka biyamaal ku qiyaas qaado diriskaada walaalka ku qiyaas qaado 4 milyan oo 10 kun laga sii ku qiyaas qaado 4 milyan oo 10 kun laga bixiyey kuwi hir shabeelo noogu jiro jiraan noo sheeg cali jeed laakiin waxa ka daran dabageedo aamusan markuu qarxo Soomaaliyo shan bilood oo soo socota warka Yuusuf Dabageed basay dhageysan doonta 4 milyan oo 10 kun laga bixiyo jeeyta sheega waaba janno taas waxba waayeen wax iska caadi ah tuug lacag dhacay oo dadkii wax la lahayd 10 kun si laakiin Dabageed hadda shirka jaraa'id uu qaba doono Soomaaliya waxa Ilaahay ka tuugtin hortiis hadalka Dabageed inaan dhimanaha Ilaahay cimriga ha idin ku daro inta Dabageed ka hadlayo waa soo socayaan laguma kala maqno waa la midoobay midnimo ee riiran isku raaceen riiran state hiiran state waxa waa in meel loo laabtaa uma harin dhaawac la soo dilan soo aragnay 4 milyan oo 10 kun laga bixiyaan soo aragnay wasiirka caafimaadku yiri daawada hiiran u diida u dhiibaa lay diidan soo aragnay kee tamarta aan soo aragnay biyaha kii waxaan soo aragnay abnigo yiri ciidan magee kartid hiiran lay dhahay laakiin taasoo dhan waxa ka daran oo qof walba intu dharkiisa xirxirto boorso ku rito guriga isku soo xiri doona Dabageed shirkiisa jaraa'id shirki jaraa'id ee Dabageed iyo saddex sano hir shabeelaha wuxuu soo arkay xabana ninkaas ma qariyo xabo nin qariya ma aha nin waxeeriya ma aha ninkaas runta lagu yimaada markuu hadlaayo haba iska qaraarata mararka qaar waxa rabaa marka riiran isteedo war idinku ma daalinaaye shirka jaraa'id oo Yuusuf Dabageed hadii uu jiro qof damir yar leh oo isdhakinay Dabageed qof walba markuu dhageysto waxaan maleeynaa qof walba qofku u dhawno mid ku dhufto faash ku dhufto xabad ku dhufto dhigay fari ka dhacdo dadkaas wax badan oo islaameed ay cunaan diriska inaa waa basu dilayna in ka dhacdo maleeynaa in aad ku daahiyo marabe
wixii shalay dhacay waad wada ogtiin soo dhawayntii dabageed shirkiisa jaraa'id ka hor bitirgu uu ka dhicin TV-ga lacagta bisha iska sii bix guriga korontada sii gasho gambarkaada soo qabso biyahaadi kafeegaada soo qabso waxaad ila sugtaa shirka jaraa'id ee Yuusuf dabageed ila asiga sufru waxba la weydiin markaas sufru waxa la weydiinaa ma jirto awl babuucu amiirka ah kaas haddana nin tuuga soo magacaawdo waa inuu hadlay in kala ma kala jecelin kaliya waxa rabnaa warka dabageed Hirshabeelle wuxuu ku soo arkay qaabkii u dhaqmaysay habdhaqankoodii faafayn dheer oo naga sii warwaayd salaam ayaa maalintayda wax naato Soomaaliya dowladda ka jirta ninkii ku yiraahdo niyow haddii dili karta haddii dil wax Soomaaliya waxa ka jirto kaliya annaga bas ajirno wixii kaloon aragnoon aqbado aragnane waa dileyna waa isku qirxineyna waa nin isqirxiye tabaruma hare nin ciil shabaab u galay si uu dad uga aargoosto oo isqirxiye tabaruma hare waxa waa arimaan nimanka Muqdisho jooga qabiil ahaan u fashilmay dowlad ahaan iyo siyaasad ahaan u fashilmay hadda waxay ku soo hareen oo nin isku ka qirxiyaan amaani TV-ga tagaan ku soo caayaan riyada aqlaada dabadooda dadaleed ay wax qabsadaan xilligii tuugnimadu waa dhamaatay xilligii dadka la isku qirxinayna waa dhamaatay ilaahayna maalin walba ceebtoodu fashiliyaa.